wadanka qatar sanadkan waxa uu martigelinayaa koobka adduunka oo afartii sanaba hal mar la qabto waa wadan muslim ah oo carbe kana tirsan wadamada khaliijka carabta qadar intii ay heshay fursada ah inay koobkan iyadu martigeliso waxaay qaaday tallaabooyin kala duwan si guud dhismaha wadankeeda kor ayuu u kacay garoommo fara badan oo haddaan koobkan lagu qabteen aysan dhisateen ayaa la dhisay oo waa weyn hadda kadibna ay reer qadaru ay doonaan waxayna noqdeen mid ka mid ah waddamada taariikhda islaamka markii la fiiriyo galay ama taariikhda caalamka in waddan muslim ah oo sidaa u yar uu dunida oo dhan soo dhaweeyo koobkana uu martigeliyo ummad kala diimiin ay isugu timaaddo mucjizooyinka qatar laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in ma ay diideen dadka isku jinsiga ee isu tag waxaayna sheegeen inayna diintooda maalmo kooban u gadanaynin dadkaasna aysan ogolayn wadanka qatar waxay markii ugu horeysay koobka adduunka ay u horseedayaan dunida in lagu furo qur-aanka kariimka maadaama ay dad muslimiina yihiin waanka qadar wuxuu markii ugu horreysay uu dunida tusayaa in muxaadarooyin culimo kala duwan oo luuqado kala duwan ku hadlaysa ay dunida u soo gudbeyn doonto diinta islaamku waxa ay tahy waddanka qadar waxa uu dunida ka keenay mu'adiniintii ugu codka macaanaa si ay aadaanka salaadaha wakhtiyadooda ay dunidan kala duwan ee kala diimaha isugu timid qadar ay u tusiyaan uguna hanuuniyaan diinta islaamka waddanka qatar waxyaabaha mucjizaadkae uu sameeyey wiil yar oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ka mida ayaa aayadaha qur-aanka kariimka ku furaya kulankan ama ku furay baan idhaahda waddanka qatar waxa uu sameeyey in guud ahaan garoommada iyo sidoo kaleeto meelaha laysugu yimaado uu ka mamnuuco in khamro lagu cabbo hadda markii horena ogow waddamada dunida ee lagu qaban jiray koobka tumashadu caadi ayay ka ahayd laakiin qadar diinta islaamka waa ay u gargaartaa la dhihi karaa markan markii koobka ay qadar heshay waxaa layslahaa qadar maxaa ka soo bixi doona laakiin waxyaabo badan ayay sameeyeen waxa ay sameeyeen culimo fara badan oo ku gaaf wareegi doonta hoteelada iyo meelaha kala duwan ee fagaarayaasha la ysugu yimaado lagu caweeyo inta uu socdo koobka adduunka kuwaasi oo dacwada islaamka ugu yeeri doona dadka aan diinta islaamka haysanin si nimcada ay haystaan dadka muslimiinti ay ula arkaan ugulana soo biira wadanka qatar waxa uu sameeyey in derbiyada guud ahaan meelaha la ysugu yimaado huteelada la degan yahay garoommada iyo meelo badanba ay ku sharaxaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlaya diinta nebi moxamed qofka uu ahaa ahlaaqdiisii waa layidhaahdo sidiiuu nabigu u jeclaa in dadka loo naxariisto ama naxariista sadaqada wanaagga ay leedahay macruufka oo la faro ama waxa wanaagsan oo la sameeyo wanaagga uu leeyahay iyo waxyaabo badan si ay dadka u soo jiidato luuqado kala duwan ayaa lagu qoray waxaana loogu talagalay in ay diinta islaamka dadkaas ku soo jiito hadda ogow guushii ay kolkii horeba ku taamayeen hadda qeyb ka mida way gaaran in ka badan shan boqol oo qof ayaa dhowrkii beri ee dunidu ay ku soo qulqulaysay wadanka qatar diinta islaamka qaadatay maasha allah allaahu akbar waxaan rajaynaynaa inay kumanaan diinta islaamka qaadan doonaan muddadaas yar ee kooban dunida islaamku wax badan ayay ka baratay waddanka qadar waddamada reer galbeedka oo inta badan naca dunida saboolka iyo dunida muslimiinta ah ay ka buuxdo ayaa isku dayey in ay faafiyaan dacaayado been abuura oo aan waxba ka jirin oo ka dhana wadanka qadar laakiin dhagaha ayay ka fureysteen danta ay leeyihiin ayaana ka weynaatay guusheediina way gaareen qatar marka laga tago dhaqaalaha soo galaya iyo hantida ay helayaan muddadaas ciyaaruhu ay socdaan ee kooban ee bisha ka yar haddana guusha ay gaareen waxa ay tahay in wadankoodii ay diinta islaamka ku qaateen dad farabadan oo hadda ka horaysan dhicin koob adduun oo wadan lagu qabanayo in dadka intaa leegay diinta islaamka kusoo biira wadanka qadar dunida maanta taariikh ayuu tusiyey diinta islaamka ayuuna sare u qaaday ayaa la dhihi karaa marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday wadankaas xulka wadanka qadar ayaan anigu taageerayaa maadaama ay yihiin martigeliyaasha sidoo kaletana ay yihiin xulka wadanka intaas oo wanaaga iyo iskuday ee diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee diinta islaamka ka turjimaya ku dhaqaaq bal halka ay soo gaaraan waxaan rajayneynaa inuu ilaahay ku guuleeyo wanaagga faraha badan ee dowlada qadar wasaaradeeda diinta awqaafta arimaha gudaha iyo tan dibadu ay sameeyeen in xulkooduna meel fiican uu soo gaaro hadda la soco keliya ma aha inay muslimiin yihiin koobkanna qabanayaen waxyaabo wanaagsanna sameeyeen waxaan ku taageerayee waxaa ka mid ah oo xulkooda ku jira dad qaaradda africa ka soo jeeda si gaara waxaa ku jira cafiif ama maxamed cafiif oo horay aabbihii xulka qaranka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ama jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee soomaaliyeed uu ugu dheeli jiray taariikhna uu ku lahaa maanta bal aan aragno waxa كسو بحا كولنكا كاميرون إيا قدر وادمهات سنتيهن